dhigaystayaal, sheekadani waa sheeko dhab ah oo dhacday. Sheekadan ayaa waxay dulucdeedu tahay dhigaystayaal in adeegsiga aaladda internetku ay leedahay khasaare baan haddii si khaldan loo adeegsado. Sheekadina dhigaystayaal waxay u dhacday sida tan. Waa gabar aad u daayir oo barata internetka iyo aaladda lagu wada xidhiidhay ee Facebook-ga iyo oday aan guri marnaba yegleelin weligii oo qurbaha ku weynaaday. Waxana sheekada u dhacday sida tan. Aadamaha dunida ku nool ayaa waxay ku kulmaan dhageystayaal dhaqanka iyo diinta. Qarniyadan dambe aaladda casriga ee dunida ayaa waxay ka dhigtay tuulamida. Sanadkii 2009kii bishii afraad shanteedii ayaa sheekadan ku dhacday oday nooran jiray Jibriil oo ku noolaa waddanka England. Maalin maalmaha kamida ayaa isagoo isticmaalaya aaladda Facebook-ga ayuu si kadisa waxa uu soo galay qof. In yar kadib wuxuu xaqiiqsaday inay la hadlayso gabadh. Gabadhan oo magaceeda u sheegtay Farax waxaana u sheegtay inay degan tahay magaalada Hargeysa. Gabadhuna ay daadeedu tahay 16 jir. Arintaasi oo ahayd mid odaygan aad farxad gelisa. Isaga magaciisa waa bedelay, isla markaana wuxuu jeclaystay inuu ugu soo babac dhigo magaca u dhigmada yaraanteeda. Waxaana u sheegay in la yiraahdo Hanad. Daadiisuna ay tahay 25 jir. Hanti iyo aduun badan haysto iyadoo daada odayga markana ay tahay 64 jir. Markii abaar la kaftamayay waxaa la isku afgartay in haasaawe la wadaago. Ilaa 2 toddobaad ayaa waxay go'aan ku qaadatay Farax inay ka dalbato inuu sawirkiisa Facebook u soo geliyo. Odaygii Jibriil ahaa ee Hanadka haliyeyga sheeganayay ayaa tala ku caddaatay, waxaana uu ku tashaday inuu bal arintan uu dhinacuun u firdaamiyo siduu u maareyn lahaa sawirkaasi ay dalbatay Farax. Dabadeed maxaa dhacay? Odaygii wuxuu tala hadbadhan u rogabo wuxuu u tagay, isla markaana uu ka dalbaday sawir xusuusa inaanu dhalay oday ay saaxiibiyiin oo lagu tiriyo dhalinyarta ugu xaragada badan deriskooda ama bajaarkooda, iyadoo uu ilaahay inankaasi ku manaystay qurux. Waxaana markaasi ka soo qaatay, isla markaana uu ka codsaday inuu sawir xusuusa u galo si uu mar walba ugu soo xasuusto. Wuxuuna markaasi soo qaatay sawirkii, isla markiiba wuxuu u diray Farax. Farxad iyo riyaaq ayay ugu dhambacaadsatay sawirkii, waxaana uu qaadan waa ku noqotay Farax iyadoo Jibriil uu u ballan qaaday inuu dhowaan dhowrka bilood ee soo socda imaan doono magaalada Hargeysa, isla markaasina uu dhoofin doono. Hadalladaas waxay yididiilo weyn geliyeen mustaqbalkii Farax, iyadoo isla hadlaysa waxay tidhi, waxaan helay nolol jiif oo jaqa. Geesta kale waxa aan liidan rajada weyn ee Jibriil ku aadan gabadha dhalinyarada ee sida fudud uu ku helay, waxaana uu farxad darteed uga habsaami jiray goobta shaqada. Soo turtay warakii balaadhii toognaydo iigu turuqday aashaqa inantii Farax ahayd waxaa dhacday inay isku ilowday Facebook-ga. Xataa markay tagto goobta waxbarashada waxa qalbigeeda ku soo dhacayay erayada macmacaan, isla markaana xambaarsan jacaylka ee qalbigeeda dhalaalinayay. Muddo bilaah kadib wuxuu u sheegay inuu imaan doono toddobaadada soo socda. Odaygu wuxuu hilmaansanaa in sawirka uu xusuusta ah looga daba imaan karo. Odaygii Jibriil ahaa oo ku mashquulsan Facebook-ga, isla markaasna khadka ay ugu jirto oo ay la hadlayso Farax, ayaa waxaa si lama filaan ah ugu soo galay wiilkii baasaboorka u noqday. Soo dhawayn kadib waa la isa salaamay, waa la iska caanqaaday. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Axmed. Dabadeed farxaddii uu dhex tamashleynayay awgeed ayuu odaygii isagoo hilmaansan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kichadii, wuxuuna ku yidhi, "Isii fadhi, koobka ayaan shaah inoogu soo karinayaa." Axmed waa ku caajisay, waxa uu damcay inuu isticmaalo isla markaana uu taabto kombiyuutarkiif.
waxaan si la yaab leh isagoo u baarbaaray computerka uu arkay sawirkiisa dhex yaala Facebook si degdeg ah wuxuu qortay ciwaankii kadib shaahi ayaa u laabay waxaan u dhaqaajiyay dhanki iyo gurigooda wuxuu markiiba galay Facebook uu ciwaankiisa soo qortay dhowr cishe kadib ayaa la aqbalay muran adag ayaa dhaxmaray markii isku dayay inuu ka dhaadhiciyo arintan gabadha wuxuu u sheegay magaciisa iyo halka uu degan yahay iyadoo taas ay cadeyn u noqotay haddana ma suura gelin kalgacaylkan sida dhadada ugu dhacay qalbiga farax waxaana ay dhig u dhigi weyday orahaan ka soo yeeray Axmed iyadoo uu arkayse inuu yahay saddexeeyo burburinaya jacaylkeeda waxay arimuhu sidaasi ku socdaanba wuxuu u sheegay inuu sawirkan uu isaga yahay waxay isla qaateen hadii arimaha uu sheegaya ay dabobaan ay kala ogaan karto oo kaliya markuu yimaado dalka maalin ayaa ka harsan inuu yimaado magaalada Hargeysa odaygii wuxuu digniin uga dhigay isla markaana waa feef u sii dhiibtay gabadhii wuxuuna ku yiri ha ka noqon go'aankaaga gabadhii farxad iyadoo ku jirta ayay u sheegtay inaanay marnaba ka noqonaynin go'aankeeda Maria aad u qurux badan ayay ku soo labisatay waxaana ay diyaar u tahay in ay hortagto wiilka aadka u daada yar ee ay sugeysay tobankii subaxnimo ayuu ka soo degay airportka magaalada Hargeysa waxa isna uga soo horreeyay wiilkii Axmed oo doonayay inuu badbaadiyo mustaqbal xumaanta soo food saartay gabadhan iyo qiyaamada uu geystay odaygu waxaana hor yimid waxaanay filayn oo ah oday awoogeed leeg waxaanay aan fariil iyo af kala qaad iyo dhidid iyo ilma aan hakad lahayn ay qabsatay inantii farxahay waxayadoo murugo iyo isciilkaan bila liidata ay kula dhaqaaqday dhanka iyo gurigoodii iyadoo soo xiratay qol aadna ay u ilmeynayso ayaa waxay ku tashatay inay isweydiiso qofka ay jeclaatay waxaana nafteeda ku qancisay inuu badbaadin karo oo kaliya ninkii Axmed ahaa sidii ay u hanan lahayd iyo inay falowgeeda gasho sidii ay qalbigiisa u soo jiidan lahayd odaygii Jibriil ha wuxuu baadi goob u galay sidii uu ogaan lahaa haybta ay tahay farax isla markaana wuxuu u diray hablo uu wuxu yahay waxaana ogaadeen cid ay inantu u dhalatay iyo cid ay tahay wuxuuna meel la fariistay odaygii Jibriil ha odaygii dhalay farax dabadeed maxaa dhacay la la siiye hana ka soo xiyo hayrata da qorti samida talaba waxa ka odaygii Jibriil ha wuxuu meel la fariistay odaygii dhalay farax odayga farax dhalay waa oday muqayil isla markaana dadka qaadka xadaafka cunna waxaana isku arkeen meel maqaaxiya Jibriil sidii tilmaanta loogu sheegay odaygu uu doonayay ayuu markiiba helay maqaaxida waxa fadhiya dhowr oday oo il kala oo qaadka tunta isla markaana mid waliba uu haysto mooye iyo tib markii uu Jibriil maqaaxidii fariistay isla markaana uu la soo baxay qaadkii uu sitay wuxuu nin waliba markii la mirqaamay la yimi sheeko nin waliba waxba uu ku halqabsaday waxaan amirmay mirkaankii laakiin odayga Jibriil ha mirkaanku uma muuqdo sababtoo ah isagoo ma helin wuxuu raadinayo wali sidii loo qaylayay ayaa waxa soo galay maqaaxidii wiil baalashla kadib wuxuu ku yiri ma idin soo baalasheeya kabaha dhammaantood uma aanay jawaabin odayga Jibriil ha mooyaane waxaan ku yiri aniga iyo labada nin ee igu xiga u soo baalashee labada nin ee ku xiga waa odaygii dhalay farax iyo nin ay saaxiibayeen kadib sheekadu ha sii socoto kolba nin sheeha sheekeeyo markii dambe ayaa waxay soo gaadhay odaygii Jibriil ha dabadeedna wuxuu yiri isugaan lacagta baalashkan bixiye war ma haysaane aan idin warama dabadeed wuxuu uga sheekeyay sodokii sanadood ee uu qurbaha ku noolaa dhibaatooyinkii qabsaday odaygii Jibriil ha sidii uu ragga ugu sheekeynayay ayaa qaadkii ka dhamaaday kadib wuxuu u diray qaad kale isla markaana islaantii maqaaxida haysatay ayuu ka dalbaday inay qaad kale soo siiso ragga si aanay marnaba hakad u gelin sheekadu habeenkaasi farxad abeed wuxuu ahaa habeen aad u farxad badan isla markaana ahaa habeenkii ugu mirqaanka badnaa ee soo mara odayga
جيستا كلا إن أنتي فرح هيد وحي راديسي إن أنكي أحمدها هلكو كسود دقي السلام مركزنا وحي وقاتين وكسود دقي حافظة قرابيهين يدو كفي كريسا بل سيدي أي حافظة سوقلي لهيد يقابك أيو أباري لهيد أيان نسيبكو حلقو لنسي سكو تكان وحكي بسانيا ويفرح ضي كذب والي سور يمي ليس السران كذب حقو رئيسي يشيكو أيان نحمرتي يدو مرارك قاراي دعيسي سدو بشيكين يا أحمد إنه بحضو يدو كومقان وچكي يسوي لهي قروح ذا كوم مناسته إسلام كان النية ذكله وتشجع قروح ذلة أي قلب يجي الوحدة سدوا كل واحد كدة القبصتين. يدو يسي لوسن السلام مركانا قلبي يودو حجسن كرواي تعال كي وقبتو موقال كيسا ايو حي سلما فلانا اتري وبحبان سيدا كرسو اردين ما ديقا اقبالي احمدو هاويل ويا ارقنمو اي حيل ديريسكو درساداي وحو مركي اي كتري وان كتاح لهاي سي تحدر كتري وكو يدي كوضو يدغدو وحتى حيدو يتان كوضو يدغدو عشقين الذهبي عشقين الذهبي عمر كبك عيت عشقين الذهبي عشقين الذهبي kadib wuxuu sii kixiyay dhanka iyo xaafadoodii lambaradii la iswaydaarsay balan wuxuu ku qaaday axmed inuu dhibaatooyinka ay wajigiisa dartii u martay inuu ugu bedeli doono nolol aad u farxad badan wuxuuna dhagaha si dadban ugu riday inuu guursan doono inta aanu dibadda u noqon gabadhii farxahayd aad uma farxin kaliya sawir dhoola cadeysay sababtoo ah waxay ogtahay dhibtii ay ka soo martay farxadda farxadda ayaa habeenkaasi lagu kala hooyday dhankastaana wuxuu la dheelmaday farxadaan hore u arkay jiray في عوضة شعيلك نفطي ذكاريتي كن وقتيك هذا نرورك وحيمي إياد تصور كاقا وصونق نغضو قلبي قمان نستي كحالو نفقي subixii markuu waagu bariyay ayaa odaygii Jibriil ha maqaaxidii si fariistay mise waxaaba ku soo maray odaygii farax dhalay kadib wuxuu ku yiri Jibriil soo fariiso aanu shaah wada cabne kadib shaahi la wada cab sheekana lagu dhaxdar iyagoo isku sheekaysanaya ayaa odaygii Jibriil ha ayuu wuxuu ku yiri maanta aniga ayadii casuumantiin adigii saaxiibka waxaadna i raacaysan gurigeygii halkaasii oo aan ku soo dagay kadib markii uu maalin walba guriga la isugu iman jiray isla markaana lagu wada qayili jiray saaxiibtinimadina ay sii xoogaysatay u dhaxaysay odayga Jibriil iyo odaygii dhalay farax iyana waxa taa bagal iyo tisqaad noqday jacaylkii farax iyo axmed odaygii dhalay farax ayaa wuxuu maalin maalmaha kamid ku yiri odaygii ay saaxiibada ahaayeen ee Jibriil adigu waxaa tahay nin fiican horta nin yahow miyaanad reer iyo caruur lahayn wuxuuna ugu jawaabay maya waayo anigu inta badan waxaan ku mashquul sana shaqo oo haween bay isma haleeli jireen kadib wuxuu ku yiri ma guursanaysa hadii aad iminka gabadh hesho ha ayuu yiri hadii aan helo mid yar oo weysada ii biyeysa odaygii farax dhalay wuxuu niyadda iska yiri talow xidid ma la noqotaa ninkan kadib wuxuu ku yiri ka waran hadii aan hablahayga anigu mid ku siiyo odaygii Jibriil ha ayaa aad u farxay waanu isku dardarsamay kadib wuxuu ku yiri tii ayaad siinaysaa hablahaaga haddana wuxuu ugu halceliyay miyaad kala garanaysaa hablahayga wuxuuna ugu jawaabay maya kadib wuxuu ku yiri labada hablood ee hablahayga ugu degan waa laba waxaana la kala yidhaahdaa farax iyo haweeya kadib adigu tii ayaad dooran lahayd tii
ayaa kugu dara markaas ayuu ugu jawaabay odaygii Jibriil ha waan ka gudoomay waxaanan dooranayaa inanta aad farax igu sheegtay waxaan intaas si raaciye armay diida inaan guursado kadib wuxuu ku yiri inanta duciye habaar kala dooro miduun ayay qaadanaysa halka ha ka warwarin ee soo diyaar garow aniga ayaa dhalay inantayda amarkayga muuye amar kale kuma soconayso habeenkii gurigii ayaa la isugu yimi odaygii dhalay farax wuxuu la tashaday islaantiisi wuxuuna u sheegay in inanta farax ahayd uu bixiyay iyadoo aanay hakad bagelin ayay ku raacday waxaan ay ku tiri adaa aabaheeda oo garanaya halka danteedu ku jirto kadib wuxuu u yeeray inantii uu dhalay ee farax wuxuuna ku yiri aabo waadigan oo waad qaan gaadhay ninaan saaxiibanahay ayaa ay kaa weydiistay dibadda ayaanu ka yimi aniguna aabo ninka aad ayaan saaxiibo u nahay kamaanan diidin ee gacanta ayaan u fidiyey waanan ku siiyey aabaheed ayaa ku yidhi farax horta aabba aan ku weydiiye ma nibaad wada sheekaysataan kadib waxay ku tiri farax oo si degan u hadlaysa aabbo waan kuu sheegi doonaaye ninka magiciisa isii kadib wuxuu ku jawaabay waxaa la yidhaahdaa Jibriil waana nin dibadda ka yimi hanti badan iyo adduun badan haysta inantii filaysay in ninkii axmed ahaa la siiyo oo uu soo doonto ayaa naxdin hadli kari weyday waxaana ay u sheegtay sheekadii iyada iyo Jibriil soo dhex martay iyo sidii uu u khiyaameeyey samir ka chogto kaysuga sayad me goito sashad yahtiga sabali ube kuwadey afana hai sabana padal funga samir ka chogto Kusurila qalbi gayga saharri sasfan sasfan ka qabar gaba adan kusurila qalbi gayga saharri sasfan sasfan ka qabar gaba kadib waxa uu sheegtay inuu sawir inaan la yiraahdo Axmed uu ku khiyaamiyay sawirkaasina ay ilaa haatan ay wada hadlaan waxaana uu sheegtay in sawirkan uu ku khiyaamiyay uu hadda badbaadiyay kadib aabaheed ay ka codsatay inuu inankaasi ku daro odaygii dhalay farax waa uu iscaro maray go'aan degdegna wuxuu ku qaatay inuu ka aqbalo waxay intiisu ku codsatay waxaana uu ku yiri Britola ii keen inanka odaygii farax dhalay subaxii waa u baxay waxaana uu tagay gabadhii uu qaadka ka qaadan jiray kadib wuxuu weydiiyey in TV ee ay wada socdeen Jibriil inta geed ee uu u qaaday ee ay cuneen waxay u sheegtay waa iskaga tagay wuxuu sii maray maqaaxidii wuxuu weydiiyey inta falaasadood ee laga soo qaadi jiray maalin walba iyo inta ahaayeen sigaarli u dhawaana waa sii maray kadib wuxuu tagay sarifli uu lahaa walaalkii lacagtii isku soo xisaabiyay maqaaxida iyo kabarku lahaa oo isku geeyay ayuu soo qaaday iyadoo dollara kadib wuxuu u tagay gurigii Jibriil uu ku soo dagay albaabkii ayuu garaacay waxa ka faray odaygii Jibriil ahaa oo daarada ku foolfool dhaqanaya waa uu salaamay wuxuuna ku yiri soo dhawow gurigu waa gurigaagii odaygii dhalay farax iyadoo hadalku ku adag yahay ayaa wuxuu ku yiri beentu lug yar oo la qabta ayay leedahay anigu waxaan soo ogaaday sababtaadii la saaxiibtay waxa taa qiyaamoole dadka wajiyadooda adeegsada wixii aad qaad iyo sigaar iyo shaah aad inoo qaaday lacagtoodii waa taas inaad ero mar dambe aragaaga iyo aragayga kala ilaali markaasuu ku yidhi miyaad igaga noqotay inantii xoodaygii farax dhalay ku jawaabay adiga oo kale inantayda laguma aamini karo albaabkii ayuu ka degay wuxuuna u jahaystay dhanka iyo gurigiisii wuxuuna u diyaar garoobay in Axmed loo keeni doono inantii farxayd
oo farxad cirka iyo dhulku hayn laayahay ayaa garaacday lambarkii Ahmed waxaanay u sheegtay in odaygii aabaheedaha uu u baahan yahay inuu la kulmo afarta galabnimo kadib xataa waxay u sheegtay odaygii aabaheedaha in Jibriil qiyaameeyay isla markaana labadii oday ay isku dhaceen kadib waxay ku tiri soo dheere galabta dabadeed ninkii Ahmedha ayaa aad u cabsaday maadaama uu yahay wajigii lagu qiyaameeyay inanta haddana dhanka kale uu yahay badbaadiyaha mustaqbalka farax wuxuu ka cabsaday in waxyeelo la soo gaarsiiyo wuxuu ka tushaday inuu tigir soo goosto oo iskaga dhoofo iyadoo inantii farxahayd iyo aabaheedba ay wada socdaan ayaa isaga oo taksi saaran ay aragtay ma ogeyn halka uu socdo kadib waa ay ka daba dhawaaqday waxaana ku tiri Ahmed xagee tagaysaa kadib gaarigii ayuu darawalkii ku yiri istaaji gaarigii ayaa uu ka soo degay waana uu salaamay kadib waxay tiri aabo waa kan inankaan kaaga sheekeynayay kadib wuu salaamay waa la isbartay ninkii safarka u xidhxidhnaa waxaa qasab ku noqotay inuu iska joogo subaxii ayaa wadaado iyo niman ka socda inanka reerkoodii ay yimaadeen gurigii farax waxaa la isku daray farax iyo Ahmed todobaad kadib arooskoodii ayaa dhacay aroosku wuxuu ahaa mid qiimo weyn ugu fadhiya farax maadaama ay heshay qofkii ay wajigiisa jeclaatay habeenkii oo dhan ayaa la ciyaarayay arooska inkastoo uu Ahmed u muuqday inuu yahay nin muqajila haddana wuxuu ahaa mid dhankiisa arooskii ka guusiyay kadib markii ay qoys ahaayeen ayaa ninkii Ahmed haa u sheegay inuu noqonayo kadib wuxuu farax u sheegay afar bilood ka dambeynayso oo uu dhoofin doono kadib waa dhoofay ninkii Ahmed haa sidoo maalin walba uu la soo hadli jiray reerkiisa ayuu maalin si lama filaan ah ugu sheegay in bisha soo socota ay dhoofayso kadib bishii waa dhamaatay faraxna hadda waxay u socotaa inay u tagto halka uu ninkeedu degan yahay waxaana ay ka degtay airport ku yaala dalka Ingiriiska kadib waxaa ka hor yimaaday ninkii Ahmed haa waa soo kaxeeyay waxaana uu keenay gurigii uu ka deganaa dalka kadib markii dhowr toddobaad ay joogtay ayaa waxay u sheegtay Ahmed inay xaamilo tahay dhowr bilood kadib waxa ay umushay wiil halkaasina waxay ku noqdeen qoys dhammaystiran dhegeystayaal intaynu sheeko sheekadan la mid ah isugu iman doono waa habeentii iyo iskudubaridkii Xasan Maxamed Burgal iyo tabintii iyo soo diyaarintii aniga oo Maxamed Cabdi Qalin la dhamaantii waxaan idiga tagaynaa asalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh I'm not afraid to die.
من أنفلح وبتقيق بيوم للآية وعام إلى هنا